markaa dadka arintaa ka xanaaqay meel kasto ay joogan xaal baan bixinayaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تقيمة أهل حوض نقل سعوتاي ميركا سودا فيها عالم كه أنك داون إحسان وحنا كوسو قلنا هاي حرم تدحية تلفيشك عالمي جي سي بي اي مجالة ده هركيسا ينو حانا نالتشوغة شيف عاقل عبد الرساق محمد أسكر وكمي ده مدى بحقمية كواوين الرسو مالي لها إن شيف عاقل وقرر كسو دوو إن تلفيشك عالمي جي سي بي اي واندوي هاي تاعت واندوي وانا لذين محنا een aad iyo aad baad mahadsan tahay chief aqil een waxaan jecelahay inaan chief aqil ku weydiiyo een madal aad u heer sareysa oo aad maalintii shalay kaga qayb gashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer een hadalbaad ka jeedis een hadalkaasi een hadal hayn buu ka abuuray ilaa xalay een baraha bulshada ku wada xiriirdo ee dhinaca Facebook ee internetka een bal hadalkaas qaabka aad u tiri iyo qaabka loo hadal hayo hadalkaasi een nin la odhan jiray chamber aqil chamber ayaa waqtigii ingiriiska joogay ayaa gaalkii la joogaa nin tirjubaan loo yeeray dabada ninkii tirjubaankaa buu hadal u sheegay ninkii tirjubaankaa buu hadalkii siduu chamber u dhigay si aan ahayn u dhigay gaalkii wajigiisa isbedelay ayuu arkay dabada chamber wuxuu warbulay inaad markii aan idhi inaad ninka u sheegine wajiga aan la hadlayo aniguna hadal xun maan odhan wajiga aan arkayana hadal aan meeshii aan idhi aan ahayn ayaad u sheegtay arrintii sidii uu jaambir sheegiyey ayay u dhacday taa waxaan leeyahay anigu horta sidaa baraa bulshada loo dhigay anigu uma jeedin anigu ni weyn baanay imaka muddo aan ka yarayn 30 sannadood ee kaba badan ilaa 98-kii ilaa 89-kii marna caaqil baan ahaa marna gacan yaro caaqil aabahay baan u ahaa waxa xun iyo waxa san waan kala garanayaa intaana ilaa 97-kiina madal joog baan ahaa buqaashay imika waddanka ku nool wax yar baa iga siiniyarsan taan isleeyahay marka nin dee hadal kaasoo kale ummaddan ku caaya ama hablo ku caaya nin ma ihi hablahan layleeyo waad caydana waa habar yarahay hablo meel kale ka yimi ma aha markaa hadalkaasi waxa wuxuu ahaa nin baa nala kaftamay oo wuxuu yidhi warnimayow madaxnimadiina waa doonaysaan dariiqa aal u maraysaan inaan idin sheegna qurux badan warnimankaasaa cod badan laga helayaayo hablo weliba xididnimadooduna ay codka keentahay dad wanaagsanahe ilaa hablahooda ayn kelmaddan laga xanaaqay hablahoo dhan markaa guursataan ilaa maca carmasha ku darbay intaasay hortahay hadalkaasi anigu hadal dee dhib leh uma arkayn mina meesha uu ku jiraayo hablaha la yidhi madaxnimaa lagu gaadhayaa dee anigu waxaanu haystay in la ammaanay anigu ammaan baanu haystaa anigu reer anigu waxaan hay dadka jecel dadka hablaha ilaaliya heerkan caaqilka u ahay waa laga guruub qaar hablu way la degaano kama tagaan qaarna hablaha marka laga guursado ayay ka tagaano kumaba ag noolaan karaan reeraha noogu wanaagsan waa reeraha hablaha ee aanay kaba guurin dee gobonimadii anigu aan islahaa waad ku sheegto way kuga ammaani doonaan baacay iyo aflagaado isu bedeshay mar hadday cayn kaa noqotayna anigu waxaan leeyahay sidii sidaa khaladka u qaadateen iyada lafteedan xaal ka bixinaya waayo anigu nin weyn baanay dee hadal afkayga ka soo baxo dadka cudurka ka saarayana anigu isdifaaci maayo oo anigu sidaa umaan jeedinayo waxba odhan maayo sidaa ay u qaateen baan ayaan xaalka ka siinaya ilaahay baana halkaygaa ogow dee maanta aynigaan ahayna waan garanayaa marka arintaasi umana jeedin umana jeedi karo aad iyo aad maasa tahay caaqil bal haddii aynu kolley madax dhaqameed baa tahay siyaasadda iyo dhaqankuna aad bay muddooyinka ugu dambeeyey isugu dhex jireen marka la eego guurka iyo taariikhda islaamka iyo taariikhda
dhaqanka Soomaaliga ah in qaabkee ayay in guurku qayb uga ahaan jiray horumarka bulshada iyo soo dhaweynta ummada waniyo in horta in hadaan halkaan ka jawaabo in de islaamka halka ugu sareysa rasuulku aha afartii khulafada labana isaga ay hablihiisa qabeen labigana de rasuulku labana iyagu hablahooda qabeen oo afartii khulafay isku xigeen taas waxay ku cadeynaysaa guurku inuu qayb ka yahay in uu dadka isu soo dhaweeyo oo uu ay aaminaad u noqoto rasuulku dadkii ugu dhawaayay inuu qaarna hablihiisa siiyo qaarna iyaga ay hablahooda siiyaan marka horta islaamnimadu guurka halkaasay dhigtay rasuulku 12 dumar ah ayuu guursaday kelmadda imika laga xanaaqay inta badan waxay ahaayeen dumar guur hore soo maray rasuulkuna wuu ammaanay oo waa u duciyay halkaana horta anigu dee habla guurka hore soo maray horta caymaha ay maaha manaan u jeedin dee anigu habla Jibriil bagar oo dhan ayaa wada dee carmala sida loo dhigay waxaan laakiin u jeeday yacni in aada loo dhex galo oo aada looga guursado oo hablahooda hablo madaxnimada lagu gaadhayo ay yihiin hadalka sidaa loo dhigay kalena anigu dee arrin aan u jeeday maaha waan aniga hore u sheego de anigu xaal ayaan ka bixinayaa midna waaban inaanan u jeedina waxaan u caddaynayaa anigu masabada ka soo jeedo afar goor aniga iyo aabahay iyo labadeydii awooban wax Soomaali baa dhalay kii shanaadna waxa dhalay reer Samata shantaa goor ayay dhaleen xasan mid baaba xasanka ciisahan ahay mid baanay dhalin sharmaarku baanay dhalin ninka intaasoo guur iyo intaasoo xidid iyo intaasoo dad ku leh dadka aanu imaka hablaha aanu habrawadaag iyo ilmaabtigan ahay iyo kuwaan artiga u ahay hadda aan dee aanu isku faamliganay habar wadaagay dhaleen kun qof way ka badan yihiin kun qof way ka badan yihiin daafaa caalamkao dhan bay joogaa ninkayga xiriir kaala leh aniga hooyaday qof caalamka jooga oo aan ka jeclaa ma jirin maalintay dhimatay aanuun isbedeli karayn dhowsha ayaan ilmada joojin kari waaye aan kontrool kari waaye wanaagii iyo qaabkay noo soo dhistay iyo sidii ay ahayd baan ayaan ilaa imaka markaan xusuusto ayaan ilmeeyaa xusuusaan weliba aabahay iigu jirin ba aniga hooyaday boqolkiiba boqol iigu jirta isagoo aabahayba daabahay ahaa dee ninkayga caynkaasi inaan nasabkii hooyaday caayo oo aan dee anigu arrintaasi dee wallaahi dil baan ka xigaa dil ayaan ka xigaa arrimihiina siyaaeg anigu waxaan jeclaa dee reerka in lala xidudo waxaan jeclaa inaan isku dhowaano waad ogtayo imaka dadkii qabyaalad baa kala kaxaysay haddii xididnimadu badato oo gabiile aada loo tago oo iyagu ay dhan aan aad tagaan wanaagunbaa dhalanaya wanaag ayunbaa dhalanaya xididnimaduna waanigaa dee sheegay oo dee siyaasaddii isku xidhka waa ka qayb dilka marka ninka la dulo sida xun loo dilo godob reeb baa la raacan jiray ninka godob reebtaa la siiyaa dilku ku ilaawi jiray horta qiimaha dee guurku qiimahaasu leeyay markaa dadka arrintaa ka xanaaqay meel kastoo ay joogaan xaal baan bixinaya waxaan ka bilaabayaa Suldaan Cumar Ismaaciil waxaan ku xigsiinayaa Suldaanka guud ee beesha Sugaar Awal Suldaan Cumar waa ninkan oo ay ku dhacday number one horta waxaan siinayaa Suldaanka guud ee beesha Sugaar Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Ismaaciil oo jifadiya waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Soomaale oo jifadiisna dee iyaguna arrintaa dhibsadaya waxaan ku xigsiinayaa Salaadiinta Ciise Muuse ee ka guud iyo ka kalaba inaa sheekh iyo ka kala guudka waxaan ku xigsiinayaa ilmaha yare Sabiga iyo qofka ugu weyn ee Sugaar Awal ee abtiga ayaa arrinkaa ay dhibsadeen inaan xaal ka bixiyo intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa abtiyaashay hadal xun uma quudho imika waxaasoo dooda iyo waxaasoo arrina waxaa imariyey
دي هذا كا أنا كتير قلنا حاليته اللي هي أبوك أنا يو تلفون ده يلا صاحب لي لا عدد ولا حساب تتكيل هذا لي خيرب تيجي بمية هاي نطلق كي بعدين نقولها ورنتي حق كلي قد عضاية إن أرنتها إن عاقل نقدمه هذا نطلق أنا وادت كعين كاسه ضد حمان فيرهن وشرة معها إن وحا إن ده سياسة ده أنا كتير نين ولا أنا هاي أنا قلنا يوم كسياسة ده تلقي كبيرة عمر راعي وحنور هاي تلقى أقول عيو إن يو أولاد كشيء يكرسي رأو كشيء حكى بحال أيام يعني الله صعدة وناق سومالي لان يدت كيسين يكون أكسن هذا أيام يعني أنا أقول الله صعدة نين هنتي وقلنا ميه من قبيلة دي أيو سيدة تنمي هي ده كان كي كوري يمدحونا عن تاجري يظل منو نقدر حسي شو كان وكان من قبيلة استاء وضد كبرنا عايا برنا يعني رعايا مي وكان ثانو حن هو عضينا يا إن نكا يمود يا أنا أنا وحي إن أنت إذا أنا أمانة يا إن أنت أنا إن أخبر يرتيد شيء إن كابتكي دلنا عايا إن أنا هاي يدي هو يدي تيجي هو يدي هو دون كمان وش على إن دتك أي مكا أنت هيك سوف العلي إن وحنك حصة يا إن كلا جرا هو أبو أن ويرسم هو أنا قو أنا مثلا هاي دتك سو مالي لان شو جا دتك أبو كرامة دي شرف تبلان أو حتري إني هاي وحنك هو قانا نيك هاد دعمنه وحنك هو قانا ودنيد وحنك هو قانا قبيار الآن een dadka gabiya anigu markii hore nimbaan ugu jecla ninka gaariyo loo jiray waha gaariyo waxaan ku jecla ninaan halka waxa ku jira aan qarinin walaalkii haduu yeyna ku cadeeyo weer samar ayn kaaso kale marka een abwaankaasi waxa igu soo kiciyay wallahi mar hadii weer samar ka hadlay arintaadii arintaas ma dhawaa isagana waxaan leeyahay أكتس لا خلدن أدو أدو أركتي أرتي يين كاجا حالسي لكن جورك وأنا قاعد شايفه جورك كدت كويس كسر دوية جورك كدت كويس كسر دوية قف كا دمان تين تو كوب جورس ده إن عدل سيء بره فرا يعنى ده دمير كبل آدم كا كم يشرو مركا إيش كنا وحنا لاي سدا أدو خلد فهمتي أنا جو أمي تشيدين جورك وحنا دوني مديت كيس كسر دوية هدي عط كلا كلا هنا لا كلا هلا هدي لك لو وين هدي جورك مرة هدو بطل لما يلبي لك اللي تجمعي مركب فرن كاه جبيل يسوق كلا يود وين هو كاري هدي جورك بطل تسك وادد وادد بشيء هدي المدي حد نوض بطل وحوي وح على لي وح معنا يا مشرين إما كنا ذل كنا دين بعتقد قبيلة دين هاي ستة وين هو بني ثامر كلا يعني كهلا يا إما كارين تاسي وما نصفر يسم ماشي أدبنا إن سلام يا مركا وير سمان أنا جو احترام يا هل كوي تاجني حال قاره عن النبا يعني أيام عمرنا يا شيء جود نو أنا جاب حي سلطانيو يأهل بقى أدي أدبنا ما ستهاي إن إتاس أيام نكسو قبل قبلنا ورئيس الجار كها حرونت تلفيش كعالم جي سي بي إم مجلة هركيسان وكذا قادني شيف عاقل عبد الرزاق محمد أسكر وكم إذا ما دحنا قميت كووين إيه رسوم علينا برامج كان لدينا تونس كوغوي مانينا واحد كي تجي سيداس دي نبات